دونا يينا ساكا شيغو بير جيم كان هرجيسه كسودين سياسه مالما ما صحافه دوات كو هذا ليسو حزبيان يو دولتن يو وحان شقد اسكلو د جرا انا وحان واركا وا شيكه اي عياريسو بيشا بيس شخصي يا لمده شخصيه قبل كان كسو جيره ايه كبدا كومل ما يهرجيسه جودنا وحا لاي ورادر وحان وح انترس رير اهان دي كو جرا ما جيريا كو ابسامين وحان سيكار اولاد ليا عبد الرشيد حسن مطان او قدوميه كخيغيكا حزبيان وحيد لا يلابا يا احمد نومي سيد لابد ان نبو وحان لاي اكو ابسامين صدح نو الماديرون بات كره تاجر سنتين ماشي وحنا ما يلا هذه حزبيا اي تاي هذه دوله تاي با ماشي وحا اسيرين يا وار يقوم با انت راس دخدود اي سايان اسكو هاي ورا وحان لاي انغه وحاس وح لوغ دنا او لغا خسيا ما جرو فعلا يهاني لا تاي مدحنا كخينكو ان وارف مسؤول كوغو سريه غوبلكان كسو جيدو hadu beesha dhex ka soo jeeday laa suucan lahaayay aniga madaxweyn xigeenka heshiiska oo horumudka ka yahay laakiin sa waxa miisaan darado ka haysta awdal buu ka soo jeeda xeer awdal la waa magacuune miisaan ahaan roon lo kama ciyaaraan siyaasadda Soomaaliya talada iyo masiirkuna ciid ku qaawa ninka hargeysa marka madaxweyn xigeenka halka ay wax uga dhaqaaq laayeen war reer ahaan reer ahaan buuna miisaan kula hayn qaran kaaro waxaan u qabaa in kastaa sharci darato uu dumada xal kuleeyay ku fikir halkii dawladda ka mid ka ahaa uu madaxweynaha shakhsiyadii uu ku xigay uu yahay oo ay ahayd saxiix ahaan loo tixgeliyo shakhsiyadda iyo kursiga uu ku hayo dalka hadana hadii jeer sanfudayd wuxuu ka jiraa oo reer ahaan ba marka madaxweynuhu xigeen qayb uga socon lahayd ku tilmaami lahaa oo intii mid sabab ku haya tartan ka dhaxeeya saddex nin oo waxa way beesha maxaa runtii aan waxaan lahaa sida walaalkayba sheegay saddex nin ee beesha dhaxeey waxa kala saaran helkoogii magaalooyinka soo jeeda laakiin waxa weeyaan dadka heer bulshada kala dhex geliyay aan waxaan lahaa waxa weeyaan waa sharci darro weey haddaan hadalkaaga la qiimeeyo inuu madaxweynuhu ku xigeenku wuxuu ahaa ninkii go'aanka soo saaray buu ahaa heshiis la galay xisaab dal qiimeeyeen waxa weeyaan hadalkii madaxweynaha xigeenka oo aan xaq ugu sareeyay maanta wadanka oo laga soo qaaday waxba kama jiraan ama waxaan oran lahaa markaas aad hadalka uu siiray soo saaray ama ninka halka uu siiray ka hadlay ka hadlay go'aanka gaarin lahaa oo socon lahaa marka waxaan oran lahaa reer awdal iyo reer soomaashan waxay ka yihiin waa iska ruwaad maan go'aan marka kala saaraan raga ceer gaabi iyo berberiya kala saaraan hagiis laakiin idinku waxaan lahaa dhexdooda uga baxa waxaan la daaro siyaasadda marka waxaan arkaa meel la isku yaryarayo waxa ay meesha yaalleen la boobo waa boob weeye in walba wuxuu socdaan hanti boob raggii horeo meesha boobay boobeen waxqabadkaa sheegayna buusha qabsataan ugu aaminsana laakiin kuwana waxay u socdaan boobkii inay ka qayb galaan marka waxa weyn meel la boobaya aniga waxay la tuminayna inuu ku milmin wax boobkaas inaan ku ceegoobinay na meesha ma yaallaan inuu reeawdal ahaa inu wixii dareen inuu ka tashano weeyaan wixii inagu magaraysa mustaqbalkan iyo ayaheen inuu ka tashano sida ay ugu buuqayaan danahooga inuu danaheena ugu buuqnan tade danteena gaarka ku daalno baan ku talin lahaa marka uma arkaa anigu siyaasada intaana ka socota waxaan u arkaa keliya hanti boob loo baratay maan arkaa taasan ka weydiisay sababta uu socon lahaa heshiiskii aan gogoshii uu fidiyey cabdiraxmaan sayid xisbiyada qaranka uu fidiyey in ay ku wada heshiiyaan run ahaantii kaasi inuu socon waayo waa mid markiisa horeba meesha iska taalay sababtoo ah waxaaban bannaanayn in xisbiyada qaranku ay ka wada tashadaan aayaha dalka iyo arrimaha doorashooyinka ma ahin mid ay xaq u leeyihiin oo kama wada tashan karaan waayo wada tashiga aayaha qaranka iyo muddo kordhinta ama doorashooyinka iyo xisbiyada heshiisintooda iyo muddada cidda iclaaminaysa ama kordhin karta ama waxayn kartaa cid bay run ahaanti u taalaa oo cidba mas-uuliyadda iskale sidaan anigu qabo malahan waxa ay ka wada tashan karaan taasi madaxweyne kugeenka aad iyo aad buu ugu mahadsanaa kulay intiisii odaynimo buu u guntaday isagu oo ku dadaalay inuu uga dhaqaaqo oo uu guntado oo uu sameeyo isku keeni xalna uu ku doono halkaas balse iyaga waxa ay halkaasi ka wada tashanayeen ayaan marka hore bahayn dee wax u banaan sababta uu socon wayna waa taasi hal xaaraani nirigde xalaal ma dhali karto
waxii halkaasii ka qabsoomayna xaraam buu aha wax ka dhalan karana dibu soo kordhay hadii aynu taasi ka nimaadno sababaha uu sii socon waayay taasi ku bay ka tahay mid labaad waxaanu ah qodobadii lagu wadaashay halka ugu dambeysa waxay noo taalay in uu golaha guursada la hor dhigi doono wixii lagu wadaashay golaha guursada sidii ay ka yeesho inay socon doonto golaha guursada wali wax go'aana arrinkaasi kama soo saarin hadii golaha guursada la hor geeyayna waxaan qabaa anigu in golaha guursadu arrinkeedii hore ku adkaysan doonto taasi halkaasi bay noo tahay haddii aanu ka hadalno madasha wadatashiga iyo xisbiyadan mucaaridku arrinkan ku baaqeen run ahaantii way wanaagsan tahay in tala qaran lagu baaqo oo shir qaran la isugu yeedho ummadda balse yaa iska leh awooddaas yaa leh mas-uuliyaddaas yaa saaran tahay mas-uuliyaddaas yaa ku baaqi kara wax ummadda qaranka iyo golaha guurtida cidda ku baaqi karta madasha wadatashigu run ahaantii waxaa abuuray iyada oo banaynaya waa qodobka 18aad ee dastuurka qaranka balse ka reebaya in ay galaan arrimo qabiilaysi ama xukuumad dhisid ama shirar qaran inay ku baaqaan waayo qarankan iyagu ma dhisi karaan sida aan anigu qabo intaasoo dhanna awood uma laha shirkan ay ku baaqeenna ma ahan bayadna ila tahay sidoo kale mid xalaala run ahaantii madasha wadatashigu sideeda iyaduna ma ahin mid xalaal noqon karta iyada laftirkeegu oo ma ahin dee mid uba bannaan anigu waxaan qabaa meel inay tahay jabhadii ay ku midoodo haddii ay tahay meel dhex runaanti waxa sinaan lahaa gobollada dalka oo dhan ama qaybaha qaranka uu ku koobay ama ummadda dalkani wada degta balse waxa isku soo koobtay dee jabhadkii dhigataan anigu qaba waayosana ma washaar cusub soo xidhatay soo kaxaysatay siyaasiyiin keliyaata haddii la yidhahdo cid baa awdal iyo sooliyi kaga jirta ee waxaan qabaa inay ku jiraan inaa xasan mataani oo siyaasiyiin danahooga eeganaya run ahaanti iyaguna aanan maanta madeli karin wasaarka ummadaha gobollada ay leeyihiin waynu matalna madashaasi wadatashigana iyadna ma taageersan laakiin waxaan qiraynaa in ay mas-uuliyaddeeda xukuumaddu gabtay golaha guurtiduna gabeen shirkii iyo taladii qaran ee looga baahnaa inay iyagu isugu yeedhaan runaantii waxaa waxyaabahan dhacaya oo dhan anigu waan ku soo koobayaa in ay soomaaliland cagta saartay dhabihii burburka maanta astaamo badanna la arkay meeshaa ku dambayn doontana waynu u joognaa waynuu sida eegno siyaasaddan muranka badan dhalisay ee hargeysaan waa reer dhiishaa dhaansada waa anigu meesha dhexe waxaan u arkaa uun ama macaarid ha ahdan ama maxaafide dad kelidooduun oo eeya oon ummadda kale hareera aan waxba kaga soo darayn marka anigu waxaan leeyahay adeerow waxa weeyaan shimbiri jirka haya in lala qabay moodaaye kaadiyi oo naga daaya oo jaqa uun annaganana xukumaan leehay dee heshiiska madaxweyne ku-xigeenka meel baa lagaga dhacay waa nimanan cidna qiimaynayn weeye waa niman iyagu kelidood waxa ninkani waa nin ka miisaan badan haddii uu ka hadhana waxba noqon maayaana reeruun baa la noqonayaaya somalilan ma jirayso marka wuxuu ahaa heshiiska madaxweyne ku-xigeenku inuu socdo ayay ahayd yaa waxaana nuu arkaynaa foodaana nuu arkaynaa heshiiska meel lagaga dhacay reeruun baana madaxweyne ku-xigeenka la shiray reeruun baana arrintii ka baxay annagu kuma jirno haddaanu awdaliyo nahay gobollada bariga dad xadaariyanaan nahay carabkeennuna wuu dheer yahay gacanteennuna way gaaban tahay waxa weye maamaadii carabta allisaanu dawiil yaddu qaliil gacantaadu ha yaraato carabkaaguna ha dheeraada mid waa lagu jiraa nin walba fadhi ku dirirka ayuu culayska saarayaa somalilan wax dhiba oo uga imanayso nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda midna ma jiro nin walbana saacadda la yeedhiyo ee la xaadiriyo ayuu kursiga fuulayaa marka nimanka intaan la xaadirinin nin walba intaan la xaadirin yaanu xiiqine ha iska suga jaaniska la xaadirinayana wuu iska fahmayaa si uu sayaalihiisu arki doonaa wax alla wax la diiday ma jiro waan ogeyn dadkii hareeraha ka joogay baan ahayn dadkii danaynayay baan ahayn in la heshiiyo dadkii habeen walba tiifiga hor fadhiyo wixii laisleeyahay baan ogeyn weli wax burinaya oo coda oo ka soo baxay xukuumadda dhinaceeda ma hayo saleemaan baaq ayaa sheegay heshiiskaas inuu ma soconayn guddoomiyaha guurtida ad guddoomiyaha guurtidu xubin kama ahayn heshiiskaas waxay ahayd axsaabta iyo golaha xukuumadda ahaayeen